adarkayseeno doorashadaasi in badan baan ka hadalno mid sharciya maaha ururadu waxaa kaluu raaciyey doorashadii madaxtooyadu yidhi bil ka hor baa la qabanayaa hadda waxaan isku haysanayba war kordhinta madaxweynuhu sharci ma tahay mise maaha intiiba intuu iska baalmaray ayuu warqad uu ku saxeexan yahay oo meel kale looga soo dhiibay madaxweyne muuse usoo dhiibay ayuu ku dhawaaqay waxaan u sheegayaa komishanka madaxweynaha inaanay doorasho aan sharci ahayn oon lagu heshiis ahayn waddankan aanay ka dhacahaynin waynu ognahay xaaladda dalku halkay marayso waynu la soconay komishanku inay shalay toole runtii ay soo saareen go-aan aan sharci ahayn doorasho ururo aan sharci ahaynna ay ku dhawaaqeen horta waa midda koowaad ee doorashada ururada ay ku dhawaaqeen de wax sharciyaba ma ahayn waxaana aan aragnaa gruubkii uu muuse uu soo magacaabay inay arrinka ay ku dhawaaqeen labada xubnood ee komishanka ee xisbiyada mucaaridkiina ay runtii in badan ay yidhaahdeen go-aankaasi go-aan dalka iyo dadkaba u fiican maaha wax sharciyana maaha marka xaaladda dalka maanta aynu ee aragno dee komishanku kitaab baa la mariyey meelaha ay ka kala yimaadeen shantaa xubnood madaxweynaha soo magacaabay amba guurta lagu magacaabo amba madaxweynehe waa gruubkii muuse uun marka waxa la eegayay uun inay cadaalad sameeyaan kitaabkii la mariyeyna ay ku dhaqmaan laakiin way baalmareen wax ka hooseeya ayay qaateen warqadan u sii daayay shalay tole guddoomiyaha komishankuna keligii baa ku saxeexnaa waxaana muuqataa inuu guddoomiyaha komishanku warqad diyaarsan uu madaxweynuhu soo diyaariyey inuu bulshadii iyo dadkii iyo la hor yimi iyo waxaan sharci ahayn waad arkayseeno doorashadaasi in badan baan ka hadalno mid sharciya maaha ururadu waxaa kaluu raaciyey doorashadii madaxtooyadu yidhi bil ka hor baa la qabanayaa hadda waxaan isku haysanayba war kordhinta madaxweynuhu sharci ma tahay mise maaha isagiibaaba sii sharciyeyey doorashadii kordhintii ay golaha guurtoodu kordhiyeen madaxweynaha waanad aragtaa inaanu nin wax garsoori kara aanu ahay marka markii xaaladaasi ay jirto weliba in badan arrimaha bulshada iyo ururada bulshadu ay isku dayayeen inay la kulmaan madax dhaqameedku waxgaradku aqoon-yahanku cid waliba talooyin balaaran in la siiyo qolada komishanka intiiba intuu iska baalmaray ayuu warqad uu ku saxeexan yahay oo meel kale looga soo dhiibay madaxweyne muuse usoo dhiibay ayuu ku dhawaaqay haddaba annaga xisbi ucid ahaan saaka 7-dii barkii shirkan u fadhiisanay guddida fulintu waxa aan go-aankaygii amba statementkii aan sii daynay wuu baxay go-aankii xisbigana guddida fulintu way soo saareen annagu doorasho madaxtooyo mowqifkaygu weeyah kamana beedhbeedhayno taageerayaasha xisbiga ucidna waxaan u sheegaynaa inaan doorashadii madaxtooyo mid aan ahayni aanayna mar ahaynin doorasho kale oo waddankan ka dhacaysaana aanay jirin waxaan leeyahay waddankii maadaama gobolkii sool oo dagaalo ay ka socdaan intii kalena qoladii komishanka ayaa imanka doonaysa inay iskaba raaciyaan waxaan u sheegayaa komishanka madaxweynaha inaanay doorasho aan sharci ahayn oon lagu heshiis ahayn waddankan aanay ka dhacahaynin taageerayaasha xisbiyada mucaaridkana waxaan leeyahay isbahaysiga diida oo doorasho aan madaxtooye ciddadii la timaada diida hadday faysal iyo ciradii la yimaadaan ku diida maxay dadka u dhimanayeen maxay khasaaraha intaa leeg iyo dooda intaa leeg u dhacaysay haddaan doorasho madaxtooye aqbalayno waar ma aqbalayno doorasho madaxtooye midaan ahayn ma dhici karto hadday waxaan ku ihi xisbiyada mucaaridka ay la yimaadaan taa ayagoon laba iman ahaynba waxaan u sheegayaa madaxweyne muuse inaan isaga u shaqayn doono haddii ay la yimaadaan taas wax suuragal ah ma aha suuragalna ma noqonayso in doorasho madaxtooye midaan ahayn ay dhacdo dhammaan xisbiyada mucaaridka amba isbahaysigu go-aamo adag oo qaraar bay qaadan doonaan guddoomiyaha xisbiga cadaaladda ee daryeelka hogaamiyaha mucaaridka injineer faysal cali xuseen ahna guddoomiyaha isbahaysiga safar buu ku maqayay wuu iman doonaa insha allahu si ballaaran baa loo soo dhoweyn doonaa
دور شان مدحتو يا هاي نضل كان كدعي سانا ما جرتو كنا بي عبا واو اسبيل كيسو في عيسا حيو متكيشي سما ما شاء الله صح ما عادوش بصير واحد كوش بتحيل مفرم طبان دولار بات كوش بان كرتا شان بات كوش بان كرتا شان يتون بات كوش بان كرتا لبات هم بات كوش بان كرتا